ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weerar afka ku qaaday Mareykanka kadib markii uu Isniintii ka aamusay qaraarkii uu meelmariyay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee lagu dalbanayay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka Gaza iyo in gargaar mugle la gaarsiiyo dadka rayidka ah. Qaraarka ayaa waxaa taageeray 14 ka mid ah 15 xubnood oo golaha ammaanka, iyadoo Mareykankuna uu ahaa dalka kaliya ee ka aamusay. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Gaza, Mareykanka ayaa 3 jeer codka diidmada qayaxan ku istaajiyay qaraar ay qaramada midoobay ku codsanaysay in la soo afjaro duulaanka Israa'iil ee Gaza. wasaaraha Israa'iil ayaa Mareykanka ku dhaleeceeyay sababtaan uga hortagin qaraarkan ugu dambeeyay sidii horeyba 3 jeer ugu adeegsaday diidmada qayaxana. Wuxuu sheegay in qaraarku uu khasaare weyn ku yahay Israa'iil, isla markaana uu xaglinayo ururka Xamaas, maadaama sida uu yiri aanu qaraarka Xamaas qasab kaga dhigaynin inay sii daayaan maxaabiista la haystayaasha Israa'iila ee lagu haysta marinka Gaza. Isagoo sii wata hadalkiisa ayuu Mareykanku ku eedeeyay inay bedeleen siyaasadoodii hore, isla markaana ay meel cidla uga dhaqaaqeen Israa'iil. Waa sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo Xamaas ay soo dhaweysay qaraarka ka soo baxay golaha ammaanka, haddana ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Xamaas aysan doonin in la sii wada hadallada labada dhinac uga socda dalka Qatar, waxayna taasi dhaawacaysaa buu yiri go'aankii golaha ammaanka. Xamaas ayaa ku baaqday in xabad joojinta ay noqoto mid waarta, ciidamada Israa'iilna ay dib ugu laabtaan goobihii ay ku sugnaayeen dagaalka ka hor. Taasna Tel Aviv ayaa ka biyadiidana. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa ku hanjabay inaysan u hoggaansami doonin qaraarka golaha ammaanka ee lagu joojinayo colaadda Gaza, isla markaana ay sii wada doonaan dagaalka, oo uu sheegay inay burburinayaan Xamaas. Israa'iil ma hoggaansami doonto dalabaadka dhalanteedka ee lagu hiilinayo Xamaas, waxayna sii wada doontaa dagaalka ilaa iyo inta ay hadafkeeda ka gaadhayso. Dagaalka waa inaan dib guryahooda ugu soo celinaa dhammaan dadka la afduubtay, burburina awoodda Xamaas iyo in la hubiyo in Gaza aysan mar dambe halis ku ahayn Israa'iil, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. Qaraarku ansixiyo golaha ammaanka ayaa adkeynaya in dagaalka la joojiyo muddada ka harsan bisha Ramadaan, taasoo golahu u arko mid horseedaysa xabad joojin waarta. Qaraarkan ayaa ah sharci caalami ah oo ay tahay in si degdeg ah uu u dhaqan galo, waajibna ay tahay in Israa'iil ay u hoggaansanaato. Balse jabinta Tel Aviv ayaan la ogolayn. Waxa ay dunida kaga falcelin doontaa haddii la go'doominayo dunidu inteeda kale iyo in kale. Israa'iil ayaa talaadadii sii waday weerarada baahsan ee marinka Gaza ka geysanayso, waana calaamad muujinaysa sida aanay diyaarka ugu ahayn inay u hoggaansanto go'aanka ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Geesta kalena, militariga Israa'iil ayaa xalay ku dhawaaqay inay xaqiijiyeen geerida Marwan Ciisa oo ka mid ah saraakiisha ururka Xamaas. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel ayaa sheegay in ninkaasi lagu dilay duqeyn 2 toddobaad ka hor ka dhacday dhulka hoostiisa oo gudaha Gaza. Marwan Ciisa waxaa lagu dilay weerar ka dhacay dhismaha tuneel oo ku yaala xerada qaxootiga ee Nusreyd ee bartamaha marinka Gaza, ayuu yiri afhayeenka ayaa tilmaamay in sirdoonka Israa'iil uu xaqiijiyay geerida sargaalka sare ee ka tirsan ururka Xamaas ee ka aramiya marinka Gaza. Marwan Ciisa hadda waan ka saarnay goobta, sirdoonkeena oo dhan ayaa xaqiijiyay inuu dhintay, ayuu yiri Daniel oo afhayeenka militariga Israa'iil. Izaad Ar-Razaaq oo ka tirsan xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa sheegay inaan lagu kalsoonaan karin warka ka soo yeeray Israa'iil. Laguma kalsoonaan karo warka sheegashada cadowga. Hoggaanka militariga ee Izzadin al-Qassam ayaa arrintan ka jawaabi doona, ayuu yiri. Marwan Ciisa ayaa lagu sheegay inuu yahay ku-xigeenka hogaamiyaha garabka militariga Xamaas ee al-Qassam. Haddii la xaqiijiyo geerida Marwan Ciisa, ayaa wuxuu noqonayaa sargaalkii ugu sarreeyay laga dilo Xamaas tan iyo intii uu gobolka dib uga soo cusboonaaday dagaalkan u dhexeeya Falastiin iyo ciidamada Israa'iil.